xarunta dhalinyarada gobolka banaadir ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar loo qabtay dhalinyaro ka kala timid degmooyinka gobolka banaadir dhalinyaradan ayaa qaatay tababar la xihiira dhibaatooyinka maandooryaha uu ku hayo bulshada soomaaliyeed iyo sidaa loola dagaalamo isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya oo fara ba-an ku hayo bulshada soomaaliyeed munaasabad kooban oo lagu soo gabagabeynayay tababarkan ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dhallinyarada gobolka banaadir waxaana kasoo qaybgalay حلي بان عبد الرحمن محمد الشيخ أيوه قدوميها داني ردا جبل كبنادر عبد الكافي مكران ومهرين قار كمذا داني ردا كفة هذه ستة تبارك الله جابت كعلي أيش شيء إن واحد بدن أي كفة إيدهنا تبارك أنتي وسعودي إن ما نتوح نسيب أي شيء إنك سوق قطس منار كان أتقو أقروح ذبنا إن وحاء أقوم هاد علينا عدد كيس سوق من قوي برنامج كان إن سو كلوحة سيجار وقوم هاد علينا معلومات الدور وين وماشي كم قنا

waheega inuu meeshaan qeyb ku leeyahay beri dadkii dhexlilaa ama bedela gudoomiyaha iyo gudoomiyaqaaaddeaadimarwaamahadcelinayaa gudoomiyaha dhalinyarada iyo staadenyo xildhibaankeena l intana garabsiisawaamhantiinee dabcan marka low enfercment laga hadlaayo waxi gerin waan sameyn karnaa ama bulsha way sameyn kartaa laakiin low envorcmentg wxuu leeyahay

oo ku faraxsannaha runaantii wajiiadan quruxda badan xarunta dhallinyarada sidii tiimkii igu horeebay ay ka dhawaajiyeen waa xarun aan ugu tala galnay in dhallinyarada soomaaliyeed aqoontooda iyo xirfadooda iyo kartidooda ay kusoo bandhigaan waxaan ognahay maanta anaga sharaf iyo farxad ay noo tahay xaruntan dhallinyaro badan oo ka soo baxday maanta waxay mas-uul ka yihiin mas-uuliyiinta kala duwan ee madaxda qaranka iyo gobolkaba xafiisyadiis inay ka shaqeeyaan degmooyinka qaar ka mida inay gudoomiyyaal ka yihiin gudoomiye ku-xigeenno ka yihiin xafiisyada kala duwan inay joogaan maanta qofka dhallinyarada ah asagoo waxbartay hadana anagoo og dalka in for point five oo yah xildhibaankiisa ama wasiirkiisa hadaona fursad oon ku arka uon uhelin xarunta dhalinyarada waxay fursad usiinaysaa in xildhibaankana ku tusto wasiirka ayana kula kulan siiso dalkan waxaan ognahay boqol kiiba todobaatan iyo shan waa dhallinyaro haddana boqol kiiba sideetan iyo shan dhallinyarada ax ma shaqeyso oo waddanka shaqela-aanh ay ka jirto taas waxaa keenayso maanta marxaladda aa ku jirno iyo dalkeenna marxaladda uo ku jiro dalkan haddii uu amni noqdo oo aan khawaariirta iska sifeeyno oo dadkeenna waxbarteen dalka dib ugu soo laabtaan ganacsatadana soomaaliyeed ee maanta maal gashanaayo wadamada diriska ah una maalgashanaayo amni ahaan waxay danta kalifaysaa inay dalkooda maalgashtaan mar walbo ra-iisal wasaaraha iyo madaxda ugu sareyso waxay ku dhawaaqaan in dalkan laga sifeeya qawaariirta si dallinyarada ay shaqo u helaan taas waa sax anaga dhan aaminsan dalkaan hadii oo nabad noqdo magaalada muqdisho ee nabad noqoto gobollada dalkao dhan oo nabad noqdo waxaan ognahay in adduunka iyo qof walba oo markaas fursad k u baahan inay imaado xildhibaan cabdiraxmaan maxamed sheekh oo soo xiray tababarka ayaa ku buuriyey dhallinyarada ka faa-iideysatay tababarka in ay gaarsiyaan bulshada inteeda kale isaga oo ka hadlay khatarta isticmaalka daroogada wa ku faraxsana maanta inaan kasoo qeybgalo xafilada qalinjibinta dhalinyarada baratay kahortaga rug abuska runahaantialinyarada soomaaliyeed